هذا الحين تأمين الدا عيارتك بدا عقتا ايا قود اهان بمقالة بورا موحا ايكا تهي ميد اي دادكو ادو حيسيان يدو اي ساسي تهي ايا هدنا قرون مدا كبدا عقتا اي مقالة بورا ما ايهين كوا ادو هاوان ايا هو انان عيارة آلا بلقو قبن سببتان ايا وحا اللو آن ايا دادك آلا بمالقل ايا هو ان كديرن ina ciyaar haasi maalgeliyaan hadaba maalintii shalay ayay shirkadda isgaarsiinta ee National Link u baraday inay ciyaaraha maalgeliso isla markaana isku keento dhalinyaro tiro badan oo ciyaartaasi kubada cagta aad u xiiseeya National Link waxa ay hawlaheeda ka bilaawday jaamacadda Elo American University halkaas oo ay si toos ah u maalgelisay tartan ciyaarta kubada cagta oo ay yeelan doonaan ardayda jaamacaddaasi dhigta maamulaha shirkadaasi National Link ee gobolada Awdal iyo Salaal Xamse عمر او كورمي اهميه اي شركه دي سؤلها هاي اني كقيب قادته هولها برشده دخلده كسودا غار اهان عيارهنا وحو يدي اني كو والله مغع شركه نيشن لوك وحان كاستمر خيغي معاملشيده يا اديكا ان ودو ان تلك او مهدنا قيا او سو دوينيا قعو فرن وخي كقيب قال خا سبورتي يا دنها برشده وحان ما هي ادان كو والله افكي شركه نيشن لوك ان ام برشده قيب وين كلا قادن دونا ايدي كلا وحان نغ سوغنا ان نو نوقتين كاستمر ونكسر او سود وين في عن السياح سداسي او كلا ايا يسدوا عيارها يا قبل كاود العبد وهاب يوسف وحاو امها نقل شركة النيشن لين وحانا اوت المامي ان عياره اهمية بلادن بلشد اوليهين وحان الله هي بنيادة كوكا ياسا ان سيدي وشاقي قلوب بحوي لابا كوحاوب يدو با قويست لما يدو قويستان بحوي ادي قويستين على قوهم بريانو ويمدانوهم بريو ادي لقب ديانا ايكو سلانتو si kastaba ha ahaatee ciyaartii ugu horeysay ee ka dhacday garoonkaasi kubadda cagta ee xasan sheekh muumin ee magaalada boorama ayaa waxa ay ahayd mid aad u xiiso badan isla markaana soo celisay jawigii sanadii saashameeyadii dabayaaqadeedii ee lagu yaqaanay ciyaarihii xiisadda iyo xamaasada badnaa ee ka dhici jiray magaalada boorama natiijada ka soo baxda ciyaarahana tartanka kubadda cagta ee jaamacadda Elo American Universityna waxa ay noqon doontaa kuwo dadweynaha ku kala nool calamka cidhifyadiisa ee xiiseeya kubadda cagta ee magaalada boorama ka socda ay si toosa ugala socon doonaana shabakada wararka ee Libaya News Cabdalla Cali Yuusuf shabakada wararka ee Libaya News magaalada boorama